xaflad ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyay xubnaha cusub ee ka mid noqon doona baarlamaanka Jubbaland. Kadib kulamo ku aadan dhismaha baarlamaanka oo muddooyinkii u dambeeyay ka socday magaalada Kismaayo ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyay xubnaha baarlamaanka, iyadoo tirada xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland ay gaarayso 75 mudane. Kadib saacintii xubnaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa aadan isla goobta lagu dhaariyay xubnaha cusub ee la magacaabay, iyadoo madasha ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah madaxda sare ee maamulka Jubbaland. "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqonayo diinta dalka iyo dadka shaqaynayo si daacadnimo ah. Aana ilaaliyo dastuurka dalka iyo dastuurka Jubbaland, dhowrayana shuruucda u degsan dalka." Wabillaahi tawfiiq. Ku dhawaaqista xubnaha baarlamaanka Jubbaland kadib ayaa waxa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo goobjoog ka ah xafladdii lagu shaacinayay xubnaha cusub ee baarlamaanka, waxayna bogaadiyeen baarlamaanka uu yeeshay maamulka Jubbaland. "Halkan ka cadeeyo arintan waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Saad ogsoo tihiin, ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay dastuur, bay ku heshiisay dastuurkaas wuxuu ahaa mid federaal ah. Dastuurka wuxuu ahaa in la dhammaystiro maamul goboleedyo waafaqsan sida dastuurka qodobka 49aad. Maanta ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay hirgelintiisa ayaa halkan koob ka bilowday oo Jubbaland baarlamaankeedu halka ku fadhiyaa. Arrintaas waa guul, guul kale usoo hoyatay shacabka reer Jubbaland oo runtii maanta yeeshay baarlamaan rasmi ah oo la macaamila adduunweynaha dowladda federaalka ah iyo xubnihiisa golaha xukuumadda ah. Runtii waa arrin farxad leh. Baarlamaan nikama kuma noqon sideeda u kii ilaahay uu ku aha saaqaad ku qoola halka la soo tago afar laajlaad buu leeyahay. Waajibaadka kuwaad waxaa weeye waa sharci dejin, waa inuu sharci dunbi Jubbaland dejiyo. Ka labaad waa xisaabta, inuu xukuumadda waddanka jirto la xisaabtamo. Ka saddexaad waa matalaad, inuu shacbigu uu ka soo jeeday ee soo doortay uu matalo. Ka afraad waxaa weeyaan waa inuu budgetkii maamul goboleedkaas ama u diro awooda sida baarlamaanka mise afarta waajibaad ku leeyahay waajibaashanka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luuga Dheere, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish, iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa waxay dhammaantood soo dhaweeyeen xubnaha baarlamaanka ee maanta lagu dhawaaqay, iyagoo kula dardaarmay in mas-uuliyiinta xilalkan loo magacaabay ay shaqadooda u gutaan si daacadnimo leh, isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga dalka. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Kismaayo.